shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa teknoolojiyadda casriga ah waxay soo kordhisay adeega sahlay suuqa ee suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya mobaylkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeega, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaa xidig 104 gees, kadib dooro nambar 3 suuqgeyn, kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad dooratid nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2, waxaad ka sii dooranaysaa taleefan, kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebook-ga. Ka faa'iideysi wanaagsan.